السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وناكسد داوديال halkani waa Garaad TV waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxa ugu waaweyn dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka guuleysatay dawlad goboleedyada dalka ka jira warbixin gaar ah oo idinkaga diyaariyay Garaad TV dagaalka siyaasadeed ee dawladdu ay kula jirto dawlad goboleedyada ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV dawladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aqoonsanaysa baasaboorka diblomaasiga ee Somaliland xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka hor yimid go'aanka ciidamada Kenya lagu geynayo badda Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in aysan ahayn in dawladdu ay baroordiiq u sameysay injineer Yariso waa maxay sababtu wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan saddex xaqiiqo oo ku qarsoon warbixinta wasaaradda amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo dawladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dilal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusnow daawade hadii aad joogtid waqtigii salaada soo guda waajibka alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aansa ku horeyna daawadayaal tan iyo markii la doortay dawladda ay horkacayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laba sano iyo bar ka hor waxa ay tafaahu xayteen in ay xakameeyaan awoodda dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda dhexe ee Soomaaliya iyagoona bilaabay in ay siyaasadooda ka hirgeliyaan dawlad goboleedyada dalka ka jira madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhaqaaqay talaabadii ugu horeysay oo ahayd in dawlad goboleedyada ay ka soo xirxiraan xiriirka arrimaha dibadda iyo la macaamilka dalalka caalamka taasoo ay u arkayeen in ay tahay qodobka ugu muhiimsan oo meesha ka saari kara awoodda dawladda dhexe ee Soomaaliya maadaama iyagu ay yihiin madaxda la aqoonsan yahay ee Soomaaliya isla markaana la xaajoon kara caalamka intiisa kale iyadoona arrintaasi si gaar ah loogu xil saaray ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isla markaana madaxweyne Farmaajo uu sheeda ka waraftuurayay kuwa ka soo horjeeda siyaasadiisa waxaana la sheegay in dawladdu ay guulo muhiim ah ka gaartay in xiriirka qaaska ah ee dawlad goboleedyada kala dhaxeeya dalalka caalamka ay soo yarayso intaas kadib madaxda dawlad goboleedyada ayaa dhankooda durbadiiba bilaabay isxulufaysi ballaaran oo ay kaga hortagayaan qorshaha dawladda waxayna ku dhawaaqeen kulamo ay ku yeelanayaan caasimadaha dawlad goboleedyada iyagoona kulamadaasi kadib magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kaga dhawaaqay golaha iskaashiga maamul goboleedyada kaas oo ay ku mideysnaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaana gudoomiyaha golahaasi ay u doorteen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyagoona soo saaray war saxaafadeed ka dhana dawladda Soomaaliya waxayna dhamaantooda ku celceliyeen in dawladdu ay joojiso faragelinta qaawan ee ay ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira hase yeeshee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintan kala ha qorshe fog isla markaana go'aan ku soo gaaray in ay gacan bira ku qabtaan ayaa mar kale sii watay kamare dhalinta hadafkooda waxaana dhamaaday muddo xileedka qaar kamid ah madaxda dawlad goboleedyada dalka ka jira kuwaas oo iyaguna didaal dheer ugu jiray in mar kale dib loo soo doorto taasoo dawladda dhexe ee Soomaaliya ugu muuqatay fursad ay meesha kaga saari karto madaxweynayaashan isla markaana ay u keensan karto kuwa siyaasadeeda taageersan waxaana wax yar kadib ku dhawaaqisii golaha iskaashiga dawlad goboleedyada magaalada Muqdisho ka sheegay inuu heshiis la galay dawladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare kaasoo muddo xileedkiisu cusba isla markaana dareemay in xaaladiisu ay tahay geed kaama dambeeyo isla markaana uu ku badbaadi karo in uu heshiis la galo madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana bilowday ololihii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoona madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isku soo taagay mar kale madaxtinimada maamulkaasi dawladda
Soomaaliya ayaa ciidamo iyo musharixiin ay dabada ka riixayso waxa ay geysay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana taasi ugu dambeyn ay qasabtay in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iskaga tanaasulo kadib markii uu fahmay in uu natiijo wanaagsan ka keeni doonin doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana doorashadaasi ugu dambeyn ku soo baxay madaxweynaha talada haya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagreen kaasoo la sheegay in madaxda dawladda Soomaaliya ay waqti iyo dhaqaalaba ku bixiyeen sidii ugu soo bixi lahaa kursiga ugu sareeya maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya intaas kadib waxa bilowday ololihii doorashada ee maamul goboleedka Puntland inkastoo la sheegay in dawladdu saameynta ay ku yeelatay Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay ka hirgelin magaalada Garowe haddana waxay uun ka shaqaysay in uu meesha ka baxo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kamid ahaa madaxda dhaliilsanaa siyaasadda dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana kamid ah waxyaabaha sida adag uga dirirtay maamulka Puntland dawladda dhexe ee Soomaaliya xiriirka arrimaha dibadda oo ay dhowr jeer qaar kamid ah dalalka khaliijka ay heshiisyo gaar ah la gashay maamulka Puntland iyaga oo sheeganaya in ay yihiin hooyadii federaalka ee Soomaaliya inkastoo muran adag ka taagnaa muddo xileedka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf haddana dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tashuush dhinaca siyaasadda ku furtay maamulka Galmudug iyadoo ku doonaysay in ay ku cadaadiso madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu ku ekaado labada sane ee loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Galmudug waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu bilaabay dagaal uu iskaga difaacay dawladda dhexe ee Soomaaliya isagoo soo saaray warqado isdaba joog ah xitaa markii dambe ay gaadhay in hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya laga mamnuuco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug walow markii dambe amarkaasi ay buriyeen maamul diimeedka ahlu sunna ee gacanta ku haya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb waxaana mar qura garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb lagu arkay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre isagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen xubno uu kamid yahay madaxii fulinta ee maamulka Galmudug intaasi kadib waxa cirka isku shareeray jaawareerka xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug isagoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku celinayay inuu Dhuusamareeb u yimid in la dhiso Galmudug loo dhayahay waqti dheer kadib madaxweyne Xaaf ayaana dani ku qasabtay inuu ogolaado labada sane ee muddo xileedkiisa isla markaana la qabto doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug dhanka kale siyaasadda dawlad goboleedka Jubbaland ayaa baaxadegaysay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay kadib markii lagu kala aragti duwanaaday qaabka loo qabanayo doorashooyinka guud ee dawlad goboleedkaasi Jubbaland iyadoona ay halkaasi ku hardamayaan dawladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in ay meesha ka saarto haraadigii iskaashiga dawlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu xusul duubaya in uu markii saddexaad tago kursiga ugu sareeya maamulkaasi Jubbaland waxaana ilaa imika aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto natiijada doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland iyo in ay ku dhici doonaan waqtigii loogu talagalay waxaana sidoo kale jira in madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya ay caburiyeen siyaasiyiin doonaya in ay qeexaan maqaamka gobolka Banaadir isla markaana ay u sameeyaan mid lamida maamul goboleedyada dalka ka jira iyadoona Somaliland ayba kalamaan u aragto kamid ahaanshaha Soomaaliya qubarada dhinaca siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay arintani uga goleeyihiin in ay mar kale dib u hantaan doorashada dalka ka dhacaysa marka la gaaro sanada 2021 walow aan siyaasadda Soomaaliya looga baran in ay soo laabtaan kuwa marka ku guuleysta madaxtinimada Soomaaliya waxaana qubarada dhinaca siyaasadda sidoo kale ay sheegayaan in dawladda Soomaaliya ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalkii dhinaca siyaasadda ahaa ee ay ku qaaday dawlad goboleedyada dalka ka jira isla markaana intooda badan ay ka takhalustay halka qaar kamid ah siyaasadaheedana ay ka hirgelisay dawlad goboleedyada dalka ka jira waxaana ay sheegeen in hadafka ugu weyn ee madaxdu ay
ka leeyihiin arrinkan uu yahay in ay soo jiitaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay tusaan in ay yihiin kuwa mar kale dalka dib u hogaamin kara. waa tahay daawadayaal wararka Garaa TV ayaa daawanaysaan wali waxay noo soo socdaa Sacuudi Carabiya oo aqoonsanaysa baasaboorka Somaliland iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ku gacan sayray in ciidamada Kenya la geeyo badda Soomaaliya haatan se Muqdisho. dawladda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beela ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana dawladdu ay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigi doonaan cidii ka dambeysay dad lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. wasaaradda warfaafinta dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo xakameyn lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu dilay ganacsade Cali Aadan Marguus iyo dad kale oo shacab ahaa. dawladda Sacuudi Carabiya ayaa bilaabi doonta in ay fiiseeyaan baasaboorka Somaliland sida lagu sheegay shabakada Busiweek ee ka soo baxda dalka Uganda. boqortooyada Sacuudigu waxay horay dadka booqanaya dalkiisa u fiiseyn jirtay baasaboorka Soomaaliya waxaana uu warsiduhu sheegay in la filayo in talaabadan dawladda Sacuudigu ay ku dhaqaaqi doonto moosimka xajka kadib. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray dalka Sacuudi Carabiya kadib markii uu boqorka dalkaasi boqor Salmaan bin Cabdulaziz ka helay martiqaad rasmiya waxaana madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ka qaaday diyaarad qaas ah oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo dirtay madaxweynaha Somaliland. warbixintan ay daabacday majalada ka soo baxda dalka Uganda ayaa lagu sheegay in ay qorsheysan tahay in ay kulan yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqorka dalkaasi boqor Salmaan bin Cabdulaziz iyadoo lagu wado in ay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. shabakada Busiweek waxay intaasi ku dartay in Sacuudigu aqoonsan doono baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland waxaana jira warbixino sheegaya in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u dirtay wafdiga Somaliland ka socda ee ku sugan gudaha dalkaasi in la ogolaaday in Sacuudiga lagu soo galo baasaboorka Somaliland. waa markii ugu horeysay ee madaxweyne ka socda Somaliland oo booqasho rasmi ah ku tagay wadanka Sacuudi Carabiya. socdaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii 2 bilood ka hor madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay magaalada Hargeysa safiirka Sacuudiga u fadhiya Kenya Maxamed Khayaat iyada oo labada dhinac ay isla falanqeeyeen sidii Sacuudigu ugu gacan siin lahaa Somaliland dhinacyada dhaqaalaha iyo xayiraada saaran xoolaha Somaliland ee dhawaan ay ku soo rogtay dawladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale sidii Sacuudigu kaalin uga qaadan lahaa in ay hesho madax banaani Somaliland. waa tahay daawadayaal wali waxay noo soo socda xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka Kenya iyo qodobo kale haatan se hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhaliilay go'aankii dawladda Soomaaliya ay tacsida iyo baroordiiqda ugu samaysay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Allah u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo arintaasi ku saabsan ayuu kaga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaanu ku qanacsanayn baroordiiqda iyo tacsida loo samaynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. waxaana hadalkiisan uu ku yiri tacsi baroordiiqa waxa loo sameeyaa ruuxii si dabiici ah u geeriyooda Allah u naxariistay injineer Yariisow cadow ayaa dilay ee si dabiici ah uma dhiman waxay ahayd in aan muujino in cadowga haldoorka yaga leynaya aynu ka hortagno. diinteena islaamku ma dhiirigeliso tacsi janaaso iyo baroordiiq loo sameeyo dadka gacanta cadowga ku shahiida sababtuna waxa ay tahay in aan cadowga loo muujin catow iyo in aan la dabacsanaan dadkana aan dhiiga shuhadada looga dhigin wax caadi ah ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. waxay ahayd in injineer Yariisow iyo saaxiibadii kale ee la dilay loo aargudo maantana ay noqoto maalin dhiilo iyo abaabul. waxay ahayd in injineer Yariisow gutooyinka ciidanka difaaca ku jira loogu magac daro hogaanka dawladana uu furimaha dagaalka joogo. waxay ahayd in cadaalada la hor keeno kuwii abaabulay
kuwii fududeeyey iyo kuwii ka dambeeyey qaraxii lagu dilay allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Xildhibaan Maxamed Kaahiye Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka hor yimid in ciidamada Kenya loo diro badda Soomaaliya balse Kenya ay sheeganayso. waxa uu sheegay in go'aankan ay ka dhalan karto xiisad daba dheeraata oo ka dhex qaraxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Kaahiye ayaana soo jeediyay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo looga maarmi karo gacan qaad dhex mara labada dawladood. Xildhibaan ahaan waxaan aaminsanahay in dawladda Kenya ay joojiso wadooyinka aan wanaagsaneyn ee u marayso ka falcelinta muranka dhinaca badda ee u dhaxeeya labada dal. maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee hoos tagta qaramada midoobay ayuu tilmaamay xildhibaan Maxamed Kaahin Ducaale in ay gacanta ku hayso sidaas awgeedna uu dalbanayo in la joojiyo ficilada kale oo labada dal iska horkeeni kara. go'aanka baarlamaanka Kenya ay ku qaateen in ciidamo la geeyo badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso waxa uu ku sheegay arrin sii kicinaysa xiisada isla markaana abuuri karta in ay isku dhacaan ciidamada labada dal. bisha soo socota ee September ayaa waxa lagu ballansan yahay in la soo saaro go'aanka kama dambaysa ee maxkamadda cadaaladda adduunka. madaxweynaha Kenya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin kale u dhashay dalkaasi Kenya ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo baajin lahaa go'aanka maxkamadda oo ay dareensan yihiin in ay u xukumin doonto dawladda Soomaaliya isla markaana badani ay iyadu xaq u leedahay. iyadoo wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay warbixin hordhaca oo ku saabsan qaraxii 24 bishani ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo sababay in ay dhintaan 9 mas'uul oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir isla markaana uu ku jiray gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa haddana waxaa la sheegay in ay muuqdaan xaqiiqooyin ay tahay in ay wax ka qabtaan laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya. warbixinta inkastoo aysan wax badan oo cusub soo kordhin haddana waxay ahayd mid rasmi ah waxayna cadayn u tahay sida hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dawladda aysan ugu diyaarsanayn ka hortagga falalka argagixiso iyo xeeladaha ururka Al-Shabaab ay adeegsanayaan oo inta badan soo noqnoqda wax cashar ahna aan laga baran. laakiin warbixinta ayaa soo shaacisay shaqooyinka socda. hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xilligan la filayay in ay horumar samayso ayaa u muuqata mid hoos u dhac ku yimid intii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoona hoggaanka hay'addaasi uu noqday mid gabaabsi ah. NISA waxay ku guuldareysatay in ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo awood u heshay in ay tashkiiliyaan isla markaana ay adeegsato xubno ka tirsan dawladda Soomaaliya si ay u fuliyaan falal argagax leh oo gaaraya xitaa ismiidaamin. waxayna ahayd in NISA xilligan ay u diyaarsan tahay in ay dhex ka qabato isla markaana ay ka hortagto falalka ururka Al-Shabaab. warbixinta wasaaradda amniga waxay kaloo si cad u muujinaysaa in dayac weyn uu ka muuqdo xubnaha dawladda iyadoo madaxda qaarkood in ay fududeeyaan ama ay dadka qaarkiis dhaafiyaan baraha lagu kontrolo dadka galaya xarumaha dawladdu ay leedahay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. fal kasta oo argagixiso waxa uu lagu hadla galaa dhinacyo kala duwan sida kuwii mas'uulka ka ahaa kuwii fuliyay iyo kuwii dadka u fududeeyay. labada hore midna lama gaaro waxa ay yihiin horjoogayaasha soo abaabulay iyo kuwa loo adeegsaday inta badan geeridooda laakiin dadka fududeynaya ama mas'uuliyadooda ka seexda madax iyo ciidanba ma jiraan wax talaabo ah oo laga qaado taasoo keentay in aan wax horumar laga gaarin hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay waxa uu ahaa digniin kale oo Al-Shabaab u dirtay dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ee dawladda waxayna arkeen boogaha waaweyn ee ka muuqda nidaamkooda amniga iyo sirdoonka laakiin lama huba in ay cashar ka baran doonaan ama ay wax ka bedeli doonaan qorshaha lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. dhanka kale wiil dhalinyaro ah oo ay dhashay gabadhii aragga naafada ka ahayd
ee laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay dusha u saareen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa u xiran wali hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. qaar ka mid ah ehelka wiilkaas ayaa inoo sheegay in wiilkoodu uu xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ilaa hadda aan loo sheegin waxa loo haysto balse iyagu ay tuunsan yihiin inuu xiriir la leeyahay kiiskii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. wiilka xiran ayaa waxa uu u shaqaynayay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda kaas oo la qabtay maalmo uuna kadib markii qaraxa uu dhacay lana ogaaday in ruuxa isqarxiye ay ahayd Bariiso Maxamed Cabdi oo magaceeda rasmiga ah uu ahaa Maryamo Maxamed Cabdi. hay'adaha amniga ayaa horay u sii daayay gabadha la dhalatay Bariiso oo lagu magacaabo Filsan ina ducaysane taasoo laga qabtay beerta nabadda oo markaasi ay ka socotay munaasabad loogu barordiiqayay Allah u naxariiste Cabdifataax Cumar Xalane oo kamid ahaa mas'uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 24kii bisha ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. aabaha dhalay Bariisa Maxamed oo gabadha lagu sheegay in ay isqarxisay oo hay'adaha amniga ay u yeereen ayaa waxay su'aal ka weydiiyeen waxa uu ka ogaa howlaha ay faraha kula jirtay gabadhiisa balse aabe Maxamed Cabdi ayaa u sheegay laamaha amniga in isaga iyo gabadhiisa laba guri ay ku kala noolaayeen isla markaana hooyadeed ay mar hore kala tageen sidaas darteedna uusan ka warqabi karin nolosheeda. wararkii ugu dambeeyay ee dalkana waa naga inta saaxiibayaal tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.